شكينا جرايد مانتو وكساب سيني هاي حالة دقل مذو كتاقن قارحان دعضوين كمانتا داعي إلا الشلي إلا يدرهات اسم رواك لحتاقن لابد دينا أهل السنة إيو دولود فدرالكا إيو على هذا حد كسو عسبونا دي ديقان هذا قاركود إيو كساب سيني هاي سيدا الله سعطان حدا أن هلا ينو حاما قال هذا متبان كسو عضاحة بضو لحيسا أهل عيدن كأهل السنة إيو عيدن كسو عضا دولود فدرالكا شالي وحي قبستي دولود فدرالكا ديقان كميدا قبل قل قدود قارحان انت قول لحيسا قرعال إيو iyo dhismo rab maanta isxabadeen aan badneyn ayaa ka dhacday magaalada Gurceer waxa noo muuqda oo shirkan jiraad u qabanayna in ay jirto saasaan xulaadeed iyo durbaan xulaad oo la tumayo waayaan darra ah iyadoo masiibada aragtay ka taageen tahay gobolka Hiiraan oo dawladdi gurmad macnala aysan u fidinin oo san madaxweynihii ama ra'iisul wasaarihii midkoodna tagin abaabulkii loo baahnaa in lagu gurmado dadka reer Hiiraan in maanta laga dalbanayo ciidan inuu ka soo gurmado Hiiraan si uu u qabsado degmada Mataban ee dawladdu ka shaqeynaysa meeshii laga rabay in uu gurmadko dadka masiibada ay ku dhacday gobolka Hiiraan oo dogtihiin waxa ka taagan bedelkeeda dawladdu waxay energigeedii ama awooddeedii ciidan ama dhaqaale isku geysay in ay colaado ka abaabusho deegaanadaas sidaas daraadeed ayaan waxa u jeedinaynaa in dawladda arintaas ay ka waantoobo masiibada qaran iyo badbaadinta shacabka beledweyne ama gobolka Hiiraan sidii loogu soo jeesta lahaa ay ka shaqeyso waxaan ognahay dawladda iyo ahlu sunna inay heshiis galeen waxaad ogtihiin in dawladdu ay qiratay in ayada ahlu sunna gacanteeda ugu seexday inay siiso xil dhibaano haddana ay tiri waa ku soo xeregelinaynay oo waa sireyna ahlu sunna oo ballantii inay ay ka baxayso waxaan ii sheegayaa arrintaas inay tahay arrin aad iyo aad runtii looga naxo oo aad iyo aad u foolxun siyaasaddu waa xal raadin siyaasaddu khiyaano maaha siyaasaddu been maaha siyaasaddu ballanka bax maaha waa hadalkii uu ku khudbeeyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah maalintii doorashada u tartamayay hadday tahay siyaasaddu khiyaano iyo ballanka baxna waxaan rabnaa inuu maanta dadka inta soo hortaago u sheego inay siyaasaddu tahay in la isisiro ballantana laga baxo ayna khiyaano tahay in ahlu sunna la siiyo anaga kuma aanan talinin 35 xildhibaan markii hore xoogaga siyaasadeed ee deegaanka soo jeeda ama dadka Soomaaliyeed lagalama tashanin dawladda ayaa qudbasiro heshiis kula gashay ahlu sunna ayadaa ballan qaaday inay siiso waxaan leenahay marka taariikhda Soomaaliya ee degsiintaana way ku jirtaa sooyaalkeeda xoog hubaysan oo siyaasadeed markii la heshiinayo in wax loo gooyo waa dabiici soo maray anigaan in la hadlayo in hortaagan 270 iyo 275 xildhibaan ARS ay leedahayaan gacanteeda ku seexay oo la siiyay annaga markaas baarlamaankii nus iyo nusna la siiyay sida ogtiin hoggaamiyashii hubaysnaa ee kooxaha magaati ayaga siixay xildhibaanada la siiyay oo dhaqameed ma siixaynin markasta marka maaha in la yiraahdo la isku liqdaaro oo la yiraahdo odayaashii la iska horkeeno iyo dadkii deegaanka joogay sax maaha waxaan ugu baaqaynaa ahlu sunnana sidoo kale inay si nabada ku raasato xuquuqda siyaasadeed ee ka maqan oo aan deegaanka laga abaabulin wax colaad ah iyo wax dhibaato aan laga abaabulin dawladda federaalka ana waxaan leenahay u soo jeesta ballantii aa fuliseen si nabada ayaa laynka rabaa deegaankaas inay galmudug ay uga hirgasho oo la dhiso galmudug loo dhan yahay galmudug nabad lagu dhisay galmudug la ismaquulinayo ama la isdilayo ama la isdagaalayo waxay u taraysa haddeertaan shacabka deegaankaas ku nool ee baahida u qaba dawladnimada ma jirto waxaan rabaa inaan inta kale baaq uga jeediyo saraakiisha ciidanka ee kala hogaamiya guutada 15-aad qaybta 21-aad qaybta 21-aad guutada 15-aad niisa ciidanka niisa dawladda federaalka ah meesha u jooga taliyaheeda ciidanka danab taliyaha ciidanka danab taliyaha ciidanka haramcad taliyaha ciidanka gorgor intaasba waxaan u sheegaynaa intaas oo guuto oo ciidana la isku geeyay galgaduud oo la rabay saaka inay dagaal shabaab ay kula jiraan deegaano kala duwan marka qaybta 21-aad iyo guutooyinkeedii ciidankii danab ciidankii haramcad ciidankii gorgor waxa meeshaas loogu aruuriyay waa in colaad iyo dagaal iyo muquunin lagu sameeyo waxaan uga digaynaa saraakiisha inta ciidan aan sheegay madaxda ka ah in bari cidda lala xisaabtamayo colaadii meeshaas ka dhacda iyo dambiyadii dagaalka inay ayaga yihiin laga yeeli maayo haddaan aragnay kuwa leh annaga waa nala soo amray yeyna ku tashanin sharciga haddii cadaaladda gudaha
دولد ده إجعنت أوه هيسا أم رئيسة وحاج يرتع عدالة أدون أيسن كبح سكرين وأنا حسابتك ودرس دان وحنك وحنكربنا تلياشاس إني أمر قرالة إيو جوان محكمة ذات كلية أي كفليان دقال كأي جلايان أما وح على لوحي مسؤولية الله درو وإني أيده قرالة هيستان مدحضة أم رئيسة أو قرالة وإني كقاتان تلافنا لأيو أمري أفكال لأيو الشيغي يهدو دي إن أضيال قرتي إذا حقلان ليرا هذو مركي عدالة أدونك وقبته وقاد ميلها على عشا وحي تري يسمى لها مركي لانكو علنيا وحاوي قيبتك ولاتنات قوت هذا شان إطبنات إيدن كالنيسة تليه هيدا إيدن كالدنب إيدن كهرم عد إيدن كالقرقر وحان كالو ربا ماشان إن أن دولة تركي أولانها أغوش يقنو إن لوضع إيدن تركي شتم إيا قرقر إيادة مشارك سيسو إيادة إي صوتها وبرتي إيادة إي قرن كسوما لأصوتها وبرتي in loo adeegsanayo maanta colaad dagaal sokeeye oo deegaanada qaar kood ka dhacayo marka waxaan ka dalbanaynaa inay mishaarka ay siinayaan ciidamo dagaal lagu gelinayo deegaano kamid ah dalka Soomaaliya inaysan sax ahayn inay arintaas dib u sameeyaan inay arintaas ka fiirsadaan hadii kale waxay noqonayaan dad qayb ka ah dagaal sokeeye oo u dhaxeeya Soomaali dhexdeed ayay noqonayaan taasna waxaan rabnaa inaan u sheegno odayaasha dhaqanka deegaanka aya hadlaya ma aha aniga odayaasha laga daabulay ee Muqdisho ee mishaariga ah ee dawladda ku jira bay roolkeeda la hadlimaayo waxaan la hadlaya odayaasha dhaqanka ee dhabta ah ama deegaanka ka soo jeedaan ama Muqdisho ka tagaan waxaan leenahay kaalintiinu ma aha kaliya inaa xildhibaan xushaan kaalintiinu waa inaa ka shaqeeyaan nabadda deegaanka waa inaad kala dhex gashaan kooxaha isku haya deegaanka ee ahlus sunna iyo dawladda ee federaalka ah waa inay kaalintiinu leen ku yaqaanay intaana siyaasada la inkaga baahanin ee nabadeynta iyo nabadoonaynta iyo dhaqanka iyo waanwaanta iyo dib u heshiisiinta inaad ku ekaataan ayaan kula talineynaa oo aadan dhexboodin siyaasada oo aadan fiirsanin kaliya kursi xildhibaan aad u qorayso iyo wixii aad maaratay kula heshiileed xildhibaankaas arintu inaysan noqonin ee aad noqoto taariikhdana way diiwaangelin doontaa odaygii mas'uul noqda iyo odaygii waxgarad noqda iyo odaygii maaragtay noqda qof maaragtay qaada mas'uuliyadiisa dadkuna waa la kala yaqaana taariikhda ayaan lagu kala baro doona ayadaana qof walba mas'uuliyadeeda meel dhigi doonto waxaan gabagabadii aan rabnaa inaan mar kale ku celino shacabka deegaanka galmudugna aan ugu baaqno wiilka xabadda ka riday dhinaca dawladda federaalka ama ka difaacaya ahlusuna dhinaceeda ka socda ama ka shacabka ay ku dhimanayo deegaanka intuba waa dad ka soo jeeda galmudug waxayna u badan tahay geeridaas inay hal guri ku badato sidaas daraadeed waxaan ugu baaqaynaa inay meel uga soo wada jeestaan nabadda ku cadaadiyaan labada dhinac inaan colaad korkooda laga ridin oo aanan dagaal sokeeye laga abaabulin oo ilmahooda dhinaca dowlad ka socda ama dhinaca ahlusuna ka socda ama shacabka meesha ku dhaawacmaayo dhibaatada cidda looga soo tagayo waa ayaga qof kasta isku daya ee murashax ka ah galmudug ee xukun ka raadinaya galmudug ee maanta la doonayo in xoog qaran Soomaaliyeed loogu yagleelo madax looga dhigo galmudug oo madaxweyne looga dhigo waxaad ku xisaabtantaa berri marka inta ciidan oo sheegay ay ka soo dhaqaaqaan meesha cidda xukuumad leh inay tahay shacabka galmudug ee aad dagaalkii colaada ka dhaxriday saas daraadeed waxaan ugu baaqayaa musharaxiinta ka tartamaya galmudug inay cadeeyaan mowqifkooda colaada sokeeya ku aadan si aan u ogaano kuwooda xalaasha ah ee galmudug ayagoo madax ah oo maaragtay si nadiif ah inay galmudug ku xukuman rabo iyo kuwa ka raba galmudug inay dhiig sokeeye ay ku xukumaan inay kala cadaadaan waa u baahanahay oo mowqifyadooda aan kala aragno gabagabadii aad iyo aad ayaan shacabka Soomaaliyeed mar kale shacabka galmudug ula dardaarmayaa waxaan kale ku celinayaa in la taageero walaalaheen Hiiraan ee gobolka Beledweyne ee biyibaxada ay ka jirto aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay gurmadka ka socda galmudug ee loo fidinayo Hiiraan iyo dadka barakacyaasha ah mar kale ayaan ku celinayaa gurmadkaas laba laaba walaalihiin kaalmeeya colaadanka hortaga dawladdu hadday wax magarad noqotay iyadoo masiibo lagu jiro colaad abaabulayso waa wax magarad ee gacanta qabta idig dadkaas walaalihiin aan u gargaar waa maasantii wasalaamu calaykum.